نعني وحنا نين صومالي أو مسيحي جامسًا وأنا بظن يعني كلمة هي وحندقنا حافظ إسلي عرين أذك بهاد جرتة نكذب قرحي أي دعين بظن وزير كأبنجا ويرى صومالي قحطية أيام كعلنا قحطية نيروبي أنا جا صومالي كريستيانة هدي حروين كقحطية قاركوا بكسر عربي هدي نقول علي حروين كقحطية مين ربان دولد كين هنا على شباب النجار جران هدي صومالي نقول علي مين ربان إن على شباب نولق عنقلي أو إن الدلانو قرمات بهذه إسلي gormaad kristaanka noqotay waxaan noqday sanadkii hore 2013 kii 2013 ka maxaa ku kalifay waxaa ugu kalifay kadib mar aan darsi dheeraad aan sameeyay waxaan ogaaday masiixiga aan qaatay diinta in ay aniga xaqay sax laga yaaba inaad maslaxad adduunyo u qaadatay maya maya inaad gaarisan adinku marka waan badan ilaa inta waxaan garanay waa 35 oo Soomaali masiixi ah oo dhalinyaro amiya oo rag iyo dumar bas kugu jira oo dacalada Nairobi ku nool ka xiriir ma leedihiin xiriir baan leenahay kulli waan iska warqabnaa kulli ma dhawaan bay qaateen diintaas kuwa horay oo waxa jiray oo ilaa 10 sano ku jiray kuwa 15 sano ku jiray ayaa jiray kuwa 4 sano 3 sano ku jiray kuwa 1 sano ku jiray kuwa dhowr bilood ku jiray marka waxa waaye xaqiiqdi walwal weyn ba anaga arintan ayada ay nagu haysa marka intii xariyaha qaxootiga aad joogteen ayaa diintaas qaadateen miyaa diintiinii kale ka baxdeen qaar baa xerooyinka qaxootiga ku qaatay qaarna Nairobi ku qaatay maaniga qaxootiga xataa maana soo marin halkan Nairobi ayaan ahaa qaar ayaa markay xaggay ku qaateen marka dhib ay helay ay ku dhacday bay soo carareen oo naftooda halkan ay ula soo carareen marka yaa idin caawiya wallahi wax caawimaad ma haysan anaga kanisadaha ma ka heshaan kanisadaha sometimes wax waa keelnaa laakiin caawimaad saas ma helna anaga maxay tahay sababta idinku kaliftay marka diintaas inaad qaataan sabab naguma kalifinay waxaan u qaadanay diin ahaan hadda adigu ma intaad daristay oo baratay ayaad qaadatay aan qaatay haa maxaa dareemay marka adoo yuusuf lagu yiraa aabaha maxamuud la yiraa muslim ahaan jirtay ku soo kartay oo haddana diintiisii bedelay maxaa dareemay aniga aad bay u adkayd inaan noqdo qof kristaan ama masiixi ah laakiin marka aan ogaaday in xaqiiqdii aan marka hore lumay oo wadadani ay tahay wada saxsan sida ayaan ku qaatay cidnaygu ma kalifin wax aan ku doortay inay maysan jirin waxaan ku doortay diini ahaan magaca ma beddeshay mise magacaagu wadataa maya magacaygii aan wadataa waa maxaa magacaagu wadataa magacaygii aan wadataa sababtoo waxa waaye wax kasta imaamkaada wuxuu u yahay marka magacaada waad wadan kartaa saxda